مركز وحول أنا سجال ميل لسوق هذه وحكة لما كسي اسبتال اسبتال كلا ما كجات على شنت كلا اسبتال كما كجاتي يا من دانين كوريها ميت كحول اللوجو كتيريو ده ساس وسجال شنت ما أنت أنا شوي كوح أو صوت تلقلي لا ده هاي ميت كما أنا قاعدني واقرت ميت كما أنا قاعدني آه هاي واحد جرين لوني نو صاحبة لو ذنين بوحية كوز شقينا ين اسبتال مركا مال مال ما كم إذا ميلا قرح كده عنو قرح يا لودر سو أروري على ميت كاس لو إذا بتالك كل سعودين لو إذا صاحبة ده ها مركا سو كان ميت إنه أروري كان أو داو أروري كل شيء نين كان وحاو قاضي ميت كيو سوقاتي سجال ميدو سوقاتي ميت مركو سوقاتي كي كان بيحس داو عيدي سو بيحس أسك أروري صدي وأسك بحي جست مركو وحامش جوجي إذا عدا جوجتي ويلا لايف فيسبوك وجرا maxaan isan way intaan dhimashii intaan dhaawac ala keenay dhaawac inta soo gaaraya dhimashadiin waxay si maraysaa 15 ambalaastana u jeedina waxa ku jira 15 qof oo meed ah awelo ambalaaska uu baxay isbitaalka uu tagay jistadkii dhan waxa wada arkeen life key fiirsadeen meesha la soo haadiriyay kaabasaalihii dadkii oo dhaqaatiirtii nursing-kii waalis wada diyaariyay si oo meedkaas loo kala sameeyo نينك هو بحي سجال ميدو مشيكي كابسالي على هلا حتى على سجال كان ميد أذي أنو كنت مركز سحود أنا سجال كان ميد لب سوق هذا سجال ميد مسوق هذا أنا بركه وكاسو هري سجال كان ميد محاوي مركز سحود أنا سجال ميد لسوق هذه وحكة لما كسي اسبتال اسبتال كلام ما كجات على شنت كلا اسبتال كلام ما كجاتي مركز سحود ما جذانين سجال كان لسوق هذا بقى مسمى يدو مركز سيدا إيشان سجال لو بس يدبا marka waxay leeyihiin dadku 14 baa 15 sidee ah 15 tii macnaa marka ninka facebook ah wuxuu dhashay 15 meeda ambalaastan ku jirto aan lahayn marka dadka xaafad inaa isku soo aruri waxa lahay aabi maxaa ila dadkan dadka ka maqan moqtay qarax yaa dhacay dadkooda maqan dadkii raasanayeen markaas waxa lahay dadkii dhan marka isku soo arureen meedadkii ah meedadka 9 kan qof leebay aan lahayn ee maxaa 15 baa la sheegay maxaa 9 kan maxaa 15 kii ah baa lahayn markaas waxa dhahay ani 15 leeba 9 leeba idin wada 15 ani ma keen markaas naagi wuu gatay saan way naagu iska warbadii moqtay naagi oo xamanayaan ma qab war ana biyaabno dhahay war ani wuxuu dhahay 9 ka meed la soo qaado dhahay maxaa dadku wax sheegayaan ka basaali ninkii asi marka nin saaxiibkiisa jira ninkii saaxiibkiisa yaabano indhaha taaga wuxuu dhahay saaxiibkiisa warniyo wuxuu dhahay meedka 9 la soo qaadiye 15 miida laga rabaa li dhahay ee say wax u jiraan ee warkaas inuu ka soo horeeyay li dhahay bis markaas wuxuu dhahay war macquul maahane adi 15 9 miida soo qaadiye markaas ee waxa isku yimaadeen bulshadii ee kaabsaali hadan meesha soo wada istaageen bulshadii ee kaabsaali dhan meesha soo wada istaageen markaas wuxuu dhahay war taran kale ya arko dhahay marka saaxiibkiisu uu imaad moqdo iska sheegay la diina 9 la keentay 15 had waxa ku dhahay ku dhahanay marka dam dadkii wili oo xamashadii oo la iska daba hadlayo saan wise asoo lahayn war tan oo kale ya arko dhahay war aan imeedka wuxuu dhahay 9 la bakeeni 15 ka sheegoo si maxaa imeedka ma aniga cunu dhahay marka dam marka sheekada waxa la magac baxday imeedka ma aniga cunu dadku ninkii soo dhahay 15 sida ambalaasta muxuu ahaa wariyaas isaga suu ku ogaaday ambalaasta inay tan tahay sama la xaqiiqay ninka wuxuu dhahay ma taqaanaa markaas wuxuu dhahay dadkii markaa isku soo dhoobteen oo ay dhahayn 15 ay ahaayeen saan waaya maluuqa qeylino kii saaxiibkiisa ma uu imaad markaa xaal iska sheegay la 9 leeyba iska dhahaale markaas wuxuu dhahay warniyo warka uu ka soo horeeyay anigoo guriyeena joogna live facebook ka fiirsanay in 15 meed meeshan soo saartay ee wax sheegay la waxa laga qaadanay ma hanay markaas wuxuu dhahay yaa idin sheeg nin wariyaha wuxuu dhahay aagu soo sheego oo live ku jiri waay ee min dhaan ninka wariyaha meedka wuxuu dhahay lagu ka tiriyo dhahay saas oo 9 ka meedo lagu ka tiriyo 15 oo ka dhig wadaay marka saas oo lagu wax xisaabay 15 ku xisaabiyo dhahay aad iyo aad baa laga yaabaa inuu lagaana ka xisaabi ha ay la noqdeen intaas dadkiiba min dhaawac u xisaabi min hal lug inay leeyihiin ha ee dhacda qaladaadkan.